الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وبعد عباد الله أطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا انتقام يقول الله تبارك وتعالى وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين إخوة الإيمان تذكرة ما تحنس حسوسنا الدويدان أن كنا قيمها أي لا لهي وحد إلهي النوب الشيء رسول كان صبرين أنه شيء وحاكلا أن أكعينا أن أتقينا أن صوفيرنينا نورش رسول كان صبرين صلوات الله والسلام عليه الدويدان أن كنا وحاكلا أن صوفيرنينا أصحاب الرسول كان صبنا أدويدا سدي ونولايان جارهان أصحاب الصفة ولا ليالا أدويدا ويا آيالا غرارة آيالا إلى الدنيا الغرارة قرور وحا لسكو السنة والمعنى لسكو الدكرة oo qofkii qaatay marka dambu uu ka shalay ayaa gurur la yiraahda alaab hudey hadii lagu soo qaado oo fake ah oo lagu yiraahdo original waa lacag badan aad ka bixisay guriga markii aad geysay ama aad qaadato kadib qofkiina aanad aqaanin oo tagay wixii oo fake hadaa aragta seed yeelanaysaa والول كاري ولا عاد انت جارا اي حنون كار ادويدا وعين كانو كرات وحن ملينا صد اي لحجر اي اله القران كلو شيغا قرور كنيسوا فاجوا قروروا صد اي لحجر قرور كعلماء مركي تلماما يان وحالي إخفاء الخداع إلى سورة المسيح سر لغو قرنا معناها واننا كر لغو كنا معناها قف وحان وخيامة أيا كجرتو لكن المغع أو المسيحة على صعدو إلى إبران كبحو كليه ذلك أهل النار كمركو تلماماي اتخذوا دينهم لهوا ولعبا دين تيره وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون عبادة الله صدراء دينتي عبادتها ذو حي دين كبكتين ثم شئي عيار ومحاد عي وغرّدهم الحياة الدنيا أدويدا ناصرتي هدي أيك سرمان على فك أيك سرمان فلا تغرنكم الحياة الدنيا أدويدان ألانتين كالي إيفي جالي يانا الإنسري ولا يغرنكم بالله الغرور كي سلت بضاي أو شيطان كاهين بحلم الله يانا إذن كسرين شالي واحد على إيسان محاد قرار واحد على إيسان محلو يالي عادي واي دلقاتك أب إلهي دلقابنا شيطان كيانا إذن كسرين وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور آل عمران عيد بقل سديت الإيشانات وعد إلهي إليه أدويدا مهل أدويدا معنى الجوابنا أدويدا إلى اللي تجي إن الأمة ليني كتاب القرآن كسوقا آلة سورة آل عمران بقول إي سديت الإشن آيدين صبحي آيد الله المخونية وما الحياة الدنيا أدويدا لولا شيد ومدانا كنا لها مهلا إلا متاع الغرور وحلس كسير عرب هدي إيه على فعل إيه هذا الموبيل تهي هذا الرابي تهي هذه الدر تهي وحلس كسرمي وحكل المهان سلاس مؤوهي سنة ومتاع الغرور إنا يتهي
الله سبحانه وتعالى وحليه قل متاع الدنيا قليل راح لين وغيرته والآخرة خير لمن اتقى وفرحوا بالحياة الدنيا الدنيا دلانتك وفيق أي كفرحان وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع آخرة نسويسي إيو الدنيا نولا شهد هدين لسفيري الدنيا نحي نقر متاع على بيرا نسكو سرايا أبي سعيد الخدري وحولية رسول كان صبرا أيا وحيري الدنيا وحي لطوة تاهي وحمعا عربك للراعا وحفياري وعقار إيه إنها للراعا سابرت وحمعا سكر إيه ماب إيه وحمعا أبن وقررتين المدينة يتمر إيه سي عربكم باو للسة الدنيا نساس عربك للراعا سي عربك بلسي راعي وحفي أرى أعلار الدوغ الموضوع الجعالية قريب حضورا طلال دوغ إيه حتى عاد فيك إيه أعلار اللسوسو بيوميس كان سهلين سيد عقارك سيدي إنبها لو رجعالي أدويدا نواعيك هدي عرب كان لغا الجعالة إنبه لغا الجعالة ويكو جيدتي وإن الله مستخلفكم فيها وكيل أيال من كبيري الدويدان أنجوبنا دراب وحاها يستهد من إسرائيل كهر وحاها يالأبنا آدمي كدنبو معنا وحاها يالفيرهمل برجع ما قعنتك هايل مستخلفكم والذيكي وكيل يالي والذيكي يوري محامل ولدي بجعيلا ما والله فينظر كيف تعملون سيدان أبقى نيسينا الذين كفرنا هبل كوب كان قواء أيه كان عبدنا أذي قواء كان أذينا قواء كان وعنا أم ليلي نرو أولوك باسمها وانكوها ينرو ذكى لعلي أسو قالي أني أمي ربي ونورو فيرنا بلين وانا غلقاها رسول كان صبنا مربع الدين غلقاها لما الشيء تهل كذير أدرا أياد مولية تتقوا الدنيا أدوين أترتمنا لما به رسول كان صبنا يبردار في اسم هذا فتتقوا الدنيا ورهي هوي أدوين على سكجر محاق وحي واتقوا النساء نغا على سكجر هاي الرجال أخيار تمشق لي نغا على سكجر محانا وجدا نغا ملغ مرمى نغا محمد واحد هل محيص وفير نيسا لا محمد وحكني ما لها اسكجر صلى الله عليه وسلم ما لها الدويد في النذيذي إيه ما لها في النذار رسول كان الصوبناي أيا إسقرب لي رسول كان الصوبناي أيا إسقرب لي مركز قطب الدنيا الدويدان اسكجر واتقوا النساء ما لها اسكجر كعب إن عيال وحلية النبي أيان كم مغلي صلى الله عليه وسلم يقول إن لكل أمة فتنة أمة ورب وحل وامتحان إليها أمة يهور وحبال وامتحان وفتنة وفتنة أمتي المال أمة ديدة فتنة والمال بردك الجلع قل كان جوابنا لماذا قبل ما در جلت الحي كدر غير بلا وراء كدر غير جيرا يقدر العقا يقدر بلودا يقدر وما بعيد في النذال والحولات هاي هذا فحولها أمبا في النقل يقدر مركبة وإلى كدكتونا ما الحديث كاس ترمذي أياسو صار جابر إن عبد الله وحولية رسول كان صوبنا صلوات الله والسلام عليه أياسو صوب أحمري سوق المها سوق المدينة وعمر الأيات صدح مري سوق دح ديس وحاد كأركي أرقي بغتي أو بلوق الجرار سن أو بلها بكل أيات أركي مريقي أرقي بغتي أي أت سوجيدي وليه تفتي قحمالا الجرار سن أيات سوجيدي وبغتي جسودك مجاسين ما
laa jaafaynaa la yidhaahdaa shayga najaasada ama mutanajiska haddaad angeganyahaas taabato adigana aad angegan tahay isagana angeganyah isma najaasaynaysiin. Nabiga baktiga wuxuu u soo jiidaa waxaa dhahay yaa shil siisana urgaan dhukun oo baktigi ee ma rabna ma rabna ma rabna haye balaashiyaa ku raba ayaa dhahay nabigi waa urgi yar waana bakti cidda la heedaa iska soo tuurti suuqa ayaa dhex yeelaa baktigiisi ma rabna ma rabna xataa isagoo nool ayaa qurax darre iyo ceeb aama la qaateen ay dhaheen isagoo oo nool aama la qaateenle shilin inaad nooga fadhiyo ma rabna xataa balaash in nagula siiy ma rabna. Nabigu maxaad ula jeedaa urgaan baktigoo soo jeedaa maxaad ula jeedaa? Rasuulku muxuu yidhi salawaatu llaahi wasalaamu allahu akbar fawallaahi ayaan ku dhaartee la dunyaa adduunyadan ayaa ahwana ugu raqiisan calallaahi min hadaa calaykum urgaan sideed raqiiska idinkugu yah ka daran ayaa ilaahay ay adduunyadan hooyhooy adduunyadaanaan ku dirireeye adduunyadaanaan u duubanle adduunyadaanaan gaari laana urgi dhukun oo baktu suuqa dhex yaalla waa ka liidata yaa yidhi rasuulkeenna subanay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ninka iimaan qabow ninkii rasuulku rabaa aad meligiisi yahow dhagta furo oo diyaargarow arrintaas ayada iska fiiri. Nacam, xadiidkaana saxiix muslim ayaa soo saaray. Abaa Hurayra wuxuu leeyahay nabiga ayaa waxaa dhahay addunyaa malcuna alaa hooy baraarugi ee dhagta kor u qaali ee ina addunyaa malcuunatun kuweena maku jiraan wax dhulkeenna jooga iyo gobolkeenna iyo qaaradeenna ay maku jiraan. Haa, adduunyadaa naclalay qabtaa malcuunan maa fiihaa dhaxdeeda wixii yeellan oo dhanna naclalay qabaan ilaa dikrullah wamaa waalaah wacaariman oo mutacalliman ilaa diinki ilaahay iyo wixii diinka loogu kaalmaysana qada iyo quraac iyo casho iyo dhar diinka loogu kaalmaysana wacaaliman mid diinta islaamka dadka baraya wa mutacalliman mid diinta islaamka baranaya. Dadka rasuulku maxaad ka soo sheegay laba qaybood anay waaweynaada ii anay duqaanaha ii anay camaanaha ii maya laba unbaad mid noqone inaad ummadda islaamka diinta islaamka aad baraysa inaad baranaysa haddii kale dadka lacanad ku dhacda gelaysaa markaas ayada hala kaca diinta islaamka laba mid noqo mid diinta islaamka dadka baraaya mid baranaaya maxaa kaloo culays soo kuhaay. Xadiidkaana Tirmidhi ayaa soo saaray. Mustawrid ibn Shaddad wuxuu leeyahay nabiga ayaa wuxuu leeyahay salawaatu llaahi wasalaamu calayh ma dunyaa fi laakhira ilaa mila maa yajcal axadukum isbacahu fi lyam falyundur bima yarja. Xadiis saxiix muslim wuxuu leeyahay adduunyadan qaraara oo dhagarta badan oo sirta badan aakhara haddii loo fiiriyo farta soo qaadi biyahaad weyn badda badan weynaa jiri baxarulmutawasit macnaha baxrulhaadi atlantic baddaa weyn u tag farta geli jub markaasis ka soo bixi maxaa la socda biyo fartaada intaay soo qaadaysa iyo biyaha badda isu fiiri intaas fartaada dhibq kale ayaa adduunyadan la egtaa buu leeyahay rasuulka salawaatu llaahi wasalaamu calayh. Sahal ibnu sacdin nabiga ayaa wuxuu leeyahay salawaatu llaahi wasalaamu calayh xadiidkaana ma isla akhrinna xadiidkan maqlo dhagta ku qoro madax maskaxda ku qoro low kaana fi dunyaa tacdiru cinda allaahi janaaxa bacuula dilmaayo garabkeed haddii ay u dhikin leedaheed maa saqaa kaafiran minhaa sharbata maain oo hebel xaaji hebel dhilmaayo soo qabo gacantaada maba qabanaysaba inay dishimoodii maba qabanaysaba haddana markii xataa aad dishi gacanta labada gacmood ku qabi ee baasheeda guy baalka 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 kaneeca guy baal kaneeca qaad miisaanka tag kafadaalna baal kaneeca saar
adduunyada isku durduubanna dhinacaan saar baalka kaneeca jab dhaa hoosu dhaca. Xataa hadday baal kaneeca ay la ekaan laheed oo la leegan garayn laheed gaal biyo malagama waraabiyeen yaa yidhi sidaas rasuulkeena subanaay salawaatullahi. Adduunyadaas waatee waa barakaan joogno, waa qaaraddaan joogno, waa waxaan isu bi'inay, waa waxaan diinta ugu tagnay. Rasuulka subanaay maxaa ku dhahay? Ilaahay baalkeed soo qaad, miisaankan saar, adduunyadan inta saar, xataa dhaal baalka dhilnaay ayaa jab dhahaa oo xoog badanaa markaas ayada. Nacam, xadiidkaadna waxaa soo saaray saxiixu Muslim ayaa soo saaray, tirmidhi ayaa soo saaray. Wax ka sii darnaad rasuulka noo sheegaa salawaatullahi wasalaamuhu calayh, maa baani jaa'icaani ursilaa fii ghanamin biafsada min xirsi lmari cala lmaali wa sharafi lidiinihi inaa lilahi wa inaa. Anagu reer baardiyanaanee ari baadi waraaba hadaad hele sees yeelaa aqoonaad u dhidiin libaaxa iyo waraabahan kale neefko ay qabsanayeen, laakiin waraabaha dhuweyga ilaa neefka u dambeeya asdiri baaf maa xaasid waaye. Nabigu wuxuu leeyahay laba dhurweey oo gaajaysan oo ari baadi lagu diray sidii ay yeelayeen ay u silcinayeen ay u saxariirinayeen waxaa ka daran qof islaamnimo sheeganaya oo maal iyo sharaf aan raadina adduunkaan dhahay diintiisa sidaas oo kalaata waa yidhi allahu akbar. Ku celinna hadalkaas maxaad ku dhahay marba adduunyaan raadina iyo sharaf aan raadina haddaa leedahay madaxtinimo aan raadina haddaa leedahay labada dhurweey ariga sida ay u dhammeeyeen ay diintaadada u dhammaatay markaas ayada hayda iskoon adduunyaan raadina kulli waayada soconaa sariyaal gaabaan u wada gashanee nabi maxamed adduunyaan raadina iyo sharaf dhurweey ari dhammaynaa ka daran ayaa diintaada u dhammaysay yaa yidhi rasuulkeena subanaay salawaatullahi wasalaamu calayh allahu akbar. Nacam, nabigu wuxuu leeyahy salawaatullahi wasalaamu calayh waxaan idinkiiga baqaa waxaa u daran adduunyada gadaashay laydinku furi doono ayaan idinkiiga baqaa taas ayaan idinkiiga cabsanaa sidaasuu leeyahy rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh sida u naqaana wuxuu leeyahy qofka haddaad dhintay annagaanaaba kamid ma birgaa ma biriyaa saddexaa raacaysa maalka camalkii qaraabadii iyo dadkii raacayay laba waa soo noqonaan xoolihiisi xoolaha maxay yihiin maradii iyo badeelkii iyo gurweynta iyo kuwaas waa la soo celinaa dadkii qaraabadana waa soo noqonayeen camalkii aa ag fadhiisanaa aryaa iweyli waa ku weylina waa kula jiraa sidaa i yeeshaa ku yeela aljazaau min jizi lcamali haddaad isuubisay saaxiib wanaagsanaa wehel wanaagsanaad yeeli haddii kalena aday kuu taallaa. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wax nagu rakibin oo dayacadeenna ah ayaad mar hore noo sheegay wuxuu leeyahay nin aydankeeda ka mid ah lagu waadi oo qulquli oo sidii wabii oo kalaato oo dahab haddaa la siin lahay mid saddexaad ayaad dalbi lahay cariiri waaye midkaana macnaha afrika ha ka dhaasata macnaha diyaaraadkii baabuurkeediba lagu qaada midkaana yurub ila qaaradda amerika cariiri ay gashee waadi saddexaad oo usoo qulqulaan rabaa dii lahay. Nabigu wuxuu ku khatimay salawaatullahi wasalaamu calayhi calooshiisi buuxsan mays ila turaab adiga naftaada waaye dhirga maysid ilaa qabriga qabrigaada caradiistaasun baa ku rijini inta ka horeyse ku dar bini aadan dhirgi maayo adduunyadan ka dhirgi maayo ila turaab qabrigiisa. Ikhwatal iimaan, aan kacna annagoo indhaha isku hayno qalbigeenna khushuucaaye gurigeena rasuulkeena subanaay noolashiisaan soo fiirina bilguryihiisaan tagnay ziyaaro aanu tagna can abi hurayrata kharaja rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama nabi subanaa min adduniyaa adduunyadan ka tagay walam yashbac min khubzi saciir saciir hadda bini aadan la isticmaala soo maahan
xoolaha ayaa la siiyaa adduunka waxa waaye waxyaalka xayawaanaadkii fardaha iyo dameeraha iyo xoolaha ay siiyaan ayaa shaciir la yidhaahda. Shaciir kristeed asagoo oon ka dhergin ayaad adduunka ka tagay buu yidhi. Yaa waa ninkaas nabigeenna soomaaha salawaatullaahi wasalaamu calayh xadiidka bukhaari aa soo saaray. Cumar bin khaaab أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله تعالى وأرضاه قال لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يظل اليوم يلتوي ما يجد بقلا يملأ به بطن. حديث صحيح مسلم نبي أيا ناركي أو درار بن باها أو بقلالا أو تمر بفئه timirtan bufki oo macnaha halaawday adaqa la dhahaa timir bufki oo cuno aan arkaynin dhaarta oo dhan gaajo ku joogo ayaan arkay buu yidhi. Yaa yidhi sidaas khulafaa'u raashidiin cumra bin khadaab radiallahu tacaala waxaan ziyaaro u marahaynaa guryihii nabiga iyo noolashii lagu noolaay rasuulkeena subanaay waaye. Rasuulka maxaa geel lagu awuuri weyn? Rasuulka maxaa baabuuro iyo diyaaraa loo gedi weyn? Rasuulka maxaa saaliyaala maxaa rasuulka saas looga fiirinaay? Guryo waaweyn rasuulka maxaa loogu dhisi weyey? Dunya alqaruura yaa waay waxaan feegnaya nabigu siri buurii waaweynaa oo maka iyo madiine dhexdooda ayaa daba socdo daadii macnaha ma rabo aar kulli daabaan haynaa ma rabo ayuu leeyahay. Markaas ayada adigana waxaad leedahay rasuulka maxaa raashiin loogu diyeeray nabiga saas u gaajoonaay? maqal umara caaisha guryihii rasuulkeena subanaay aan ziyaaro u tagnay. wallaahi in kunnaa lanandur ila alhilaal thumma alhilaal thumma alhilaal falaatu ahilla fii shahrayni wamaa uuqida fii abyaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. xaaska rasuulka guryihii aan maraynaa waxay leedahay wallaahi bil ayaa noo dhalan jirtay oo bil labaad aa noo dhalan jirtay oo bil saddexaadna ayaa noo dhalan jirtay idoon guryaha rasuulkeena subanaay dib laga shidin. laa ilaaha ila allah muxamad rasuul llah. markaasaa waxaa la dhahay maxaad ku nooleedeen? aswadayn timir haddaan lahayn iibi haddaan timir hela iibi intaan maraynaa intaan ziyaarahaynaa rasuulka subanaay cidiisi ayaan booqanahaynaa booqashaan maraynaa. أنس بن مالك سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول نبي محمد أيام مغلب خادم كيسي ما أصبح لآل محمد إلا صاع ولا أمسى وإنهم لتسعة أبيار. إديدة ريركيدة سقال بالعان أو معناها أنقرة مانت وحوال أوبري راشيد مجران ilaa saacun sagaal guri oy xaaskayda leeyihiin hal saac keliya ayaad maanta waa ugu baryay buu leeyahay khaadimka rasuulkeena sunna xadiidkaas bukhaari waaye. intaan soconnaa intaan maraynaa ziyaaraan u kacanay guryihii nabiga iyo xaaskiisii ayaan dhex mari haynaa. allaahu akbar. markaad maqasho adigana burgurigaada dib u jallaac oo waxa yaala fiiri ma nabigaad ka faacanta? ma nabigaa lagaa jecel yah? adigana maxaa waxaan kuu dhigi? isagana ka reebi dunyal qaruura alaa feeg ayaad ku sirinahaysaa ood kartaagan tahay alaa feeg aad kartaagan tahay. cabdullaahi ibnu cabbaas qaal kaana nabiyu sal allahu calayhi wasalama yariitu layaali almutataabica habeeyaalo badan ayuu nabiga beri jiri baawiyan isagoo beglaala dhawaa waxaa la yidhahdaa markaad qofka caloosha ka taga oo beerkiisa iyo dusha ay isku dhegta ayaa la yidhaahdaa walaa wa ahluhu laa yajiduuna cashaa ciddana wax casho oy haystaan aynay jirin. waa xadiidka turmadi. sahal ibnu sacdin qaal ما رأى النبي صلى الله عليه وسلم النقي من حين ابتعثه الله حتى قبل الله. النبي صلوات الله وسلامه عليه
وحلا تومي عمر هذه عنتنا هذه أو فاس أو بالك اللي جبتوني النبي مركي اللي صوب بحال اللي جب اللارة إلا أتكلم من هاي ما بأركي أصحاب تواسوا أهلينو أنا والمصف ما بقبلين هاي مركي للتمو والتمو على بها وحي الناس وحي رأي سيد غسلي المركز سيد مشي مها انت ذاك الأساء وحيال كان لهالنا وحيال كان أيضا جعيل من الوسي محلوسي وقشن قب أيضا معناها ملاي ليس الدنيا طلت كنون جال جاري آية آل سيدنا ماري ما أكل رسول الله صلى الله عليه وسلم خبزا مرققا حتى مات حديث البخاري وحلي الرسول كان صوب براية عن جارة أما بروتي أما بطل الله مرق ومدري مد من إلا أن تسكد منها إنا لله وإنا إليه راجعون أنس بن مالك جئت رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فوجدته جالسا مع أصحابه وقد عصب بدنه بعصابه وقلت لبعض أصحابه لما عصب رسول الله بدنه قال الجوع حديث صحيح مسلم أنا وصعب ومن أصحاب تلفظ يعني إمالي وعلوش المرأة إسكيحر مروينا بب إسكيحسي إسكيحر دوش سابعنا مركا سأل بها النبي محاد علوش محريه علوش محاد إسكيحر قال جدرتين أي أدنبي علوش إسكيحر أي أدنبي بير أصحابتي مركا سوف فكر دونا هويديس أي أدنبي العلادين دونا أدركيس أو هويديس طبي بلحة المسلمين أي الله الرماء وحليه سمعت صوت رسول الله ضعيفا أعرف فيه الجوع قال عندك من شيء نبي محمد أو رمي لا أن أركي العام تيدي المسلمين أو بعدك يحل ورمي لا أن أركي قريال وحمي الآن وحديثك الصحيح مسلم جابر إن عبد الله وحليه بفيسك ويناي أو خندق مركي القريني annaga oo dhalinyaro oo nool xisaaray ayaa dhagax weyn badan oo sirir ee ayaa naga hor imaaday wal garaacay wal garaacay waa dhaqaajo weyn nabiga ayaan u tagnay oo leeyahay hadii kubiya salax balaar weyn ayaa meeshii ismiid ayaa isku gudubtay nabigu wuxuu dhaha ana nazilun ayay dhinka waa daasheen قريبين تسي أنا لا أدري ثم قام نبي الله استاغي وبدنه معصوب بحجر ما يهدر استاغر على شيس بلحوين أياسان سكوتيري وبلوك أكلاتي أياد بيرك كحرتي بير مركز سيدي مركز سيدي حولي صحابي كان وعلبثنا ثلاثة أيام لا نذوق ذواقا ستة مالموت أيام جوغني أنا الوحدة دم أنا نبدي من أولي الناس يا الله وحاس رسول كان صبنا صلوات الله والسلام عليه حديث متفق عليه وعي رسول صلوات الله والسلام عن المرتيع وما رسول مسايد كجور أنا مجهود نبي الله بعي من دعانا هاي تعبان دعتانا هاي من دمنا هاي إن ولا أياد هاي نبي بالعام تيسا قدر وديري هبلاية بالوحس ويدي تي لا تقول حيكتري والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ما والله ما قدرت النبي يقريد بيمو وكلمي الله تي كلا قدري سيالك قريا لسمري أي مدول بلالا والله ما قدرت يقريد بيمو وكلمي الله قريا لنا بلانك نقول وريب قاعد إيه رفاد إيه براي إيه جمعي دو قرومها نسو قارتي دولد دان نسو قارتي كاوتي دان نسو قارا لان كو هاي نبريين لان كو فغن وبري رسول كي نسو بناي من مرتي او إما دو دعتان لولا إيه مدول بواب آرا نيسا وريب وحي لأما وحن بيين برغي دمية لا الله أكبر الله أكبر نعم أبي بردة أخرج براء عائشة كساء وإزاء غليلا فقالت قبل رسول الله في هذه بؤ معنا أذيك إيه وبسطئ إيه إيه عليكو أذيك وجعتان إيه
labadii ayay gurigii inay gashay ayay noo soo bixisay oo tiri labada oo nabiga ka dhintay waa kuwan. Qamiis ma jira, macawiis ma jirta, gooyaalka shaalka lagu xaribaana ma jiraan. Yaa waaye ninkaas rasuulkeena subanay salawaadu busto mayaa busto xirin kartaa adi, yaa busto xirinaaya calal xumoo busti oo aan degan wilib qallalan ii ku kasii darna oo jacfaan eh. Labadan ayaa nabigeena subanay xiri jiray markaa binti labadaas ay na tustay firaashkiisa aan fiirinna. Firaashka rasuulkeena subanay waxaa dahay maqaar, gudahana waxaa loogu buuxiy bahashaan timirta ee ceelaanteeda markii lasoo guro maarta iyo qashinkii cawsku ayaa gudaha laga buuxiy, gudaha oo dhammaan caws iyo qashinaa laga buuxiy meeshaada rasuulkeena subanay. Mid suuf iyo mid cinjir iyo waxaas ma jiraan. Yaa waaye rasuul wax ku yii rasuulkeena subanay sariir kuma jiifo, foorni kuma jiifo, sariir bir ss kuma jiifo, dhulka ayaa jiifaa, firaashkiisan mara ma aha, firaashkiisan waxaa waaye maqaar qashin laga buuxiy. Qashinkaas marka inta lagu saxdana geedka kusoo duraa, inta marka lagu saxdana geedka ayaa kusoo duraa. Umana caaisha waxay leedahay radiyallahu tacaalaa, tuwafiya rasuulullaahi wa dircuhu marhuunatun cinda yahuudin yahuudiyin fii 30 saacan mutafaqun calayh. Rasuulkeena suubanaay waa dhintay asagoo jaakeedkiisa waxaa waaye baalaha waaweyn oo nimanka boqoryaalka dharka magaegtaan ay kor ka gashadaan, kaas oo kalaata oo dhahay oo wafdigii magaas u imaaday ii ciidaha aada gashan jiri ayaad min yahuud aada u tagay, waxaad yidhi 30 suus oo macnaha oo isii oo bilcanayda aan siisa lacag keen, lacag ma hayay. Markaas ayaga jaakeedkan deyn u haysay dukaankii yahuudda iyadoo dhex suran yahay oo deyn loo haysa ayaa dhintay. Rasuulkeena subanay salawaatullahi wasalaamu calayh ziyaara guriyii nabigaan ziyaaranahaynaa, caaisha waxay leedahay nabiga ayaa dhintay, wamaa fii beytii shayun ya'kuluhu duu kabadal ilaa shabru shaciirin, wax nool ay cunaan, xataa wax jiir iyo quraanjo ay cunaan gurigeyda iyona ku jirin wax yar oo shaciir ah oo haaf ah ay gurigii ii dhex yeeli. Waan cunee ilaahay baa u barakay. Marka dambe waxay leedahay maasha allah waxaanan dhammaanaynina waa cabiri kuti, markaan cabirin waa iga dhammaadeen kuti. Tawakkalkaaga can moogta waxaana marbaad soo qaaday sidoo ka samay tirtirinays oo kalisooni kuma waayo, markii cabiriba waa iga dhammaadeen. Sidaas ay leedahay umana caaisha dacan. Allahu akbar, ma ogtahay habeenkii isniin tahay ood rasuulkeena suubanaay dhiminaay, habeenkii ka horreeyay oo axad ahe faynuusta rasuulkeena oo lagu sakaraadanay waa dantay gaaslaanay ma dantay faynuustaa. Waqtigaas waxaa lagu shubay subag, baal subagaa lagu shubi jiray faynuustii, habeen barka nagay gidgidinaysaa faynuustii ayaa ka dintay. Gabadh jiiraankeeda ayaa u diristay tiri baasha yareeda cukadaadi iga soo shub faynuustii nabigaan ku jaraajinaay ayaa iga dintay. Allahu akbar, guryeenada maxaa yeel laay miya inti miya yaa waaye ninkaas sakaraadkii la gidgidinaa gurigiina ay faynuusta ku dintay yaa waaye. Yaad u malayni miskiinka xaafada jiibaa nin ceyna nin mayaatamiya maxaad u malayni nin musaafira maya. Waa khayru khalqillaah, khayru khalqillaah. Nacam, nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi markay ducaysanaa maxaa ducays inuu geeliyo badi, inuu lacago sii, inuu mas-uuliyo dhig, inuu intaas isii. Ducada nabigeenaan soo qaadanna waa xadiidka saxiixa muslim tirmidi ku taalay. Nacam, saxiix muslim ay ku taalaa allaahumma axyinii miskiinan waamitnii miskiinan waxshurnii fii zumrati lmasaakiin. ilaahiyow maskiin igu noorey yaa waaye rasuul subana ducaysanaay. waamitnii miskiinan ilaahu miskiinnimi igu dil, waxshurnii fii zumrati lmasaakiini, dadka madaxweynayaalkii, dadka taajiriinta iyo dadka waaweyn
markii la keenay wasiiriinta leenkooda ay gelinin aakhara markii nimaada ilaah leenka masaakiintii soo raacay sallallahu calayhi wasalama. Asxaabu sufa maa macna sufa? Rasuulkeena subanay salawaatullaahi wasalaamu calayhi masaajidkiisi xagga dhirka waxaas ahaay 70 xagga dhirka masaajidka 70 dhudhun ayaad ahaay, gudubkana waxaad ahaay 60 dhudhun ayaad ahaay. Nabiga amraa la siiyey waxaa la yidhi Baytulmaqdis int ka jirta Baytulmaqdis xaggeed u dika wax wal oo kuwaa yahuudda ay kusoo raaceen inta ayaa loo jeestay. Masaajidku wax dadaan ma lahayn, qayb yar oo sidaan u kalaata ee oo horo ayaa bahashaan garbada la saaray. Intan kale waa iska banaanay masaajidka 17 bilo markii inta loo dukunaayo ayaa ka wali wajhaka la dhahayo amar la sii oo inta loo gudi masaajidka wax dada lama haye intaa loo jeestay kacbada inta u jeestay qaybta yaraada oo macnaha haddana oo horo ayaa la dadi qaybtan waa laiskaga haajiri marka qaybtan ayaa dadka musaafirka iyo dadka muhaajiriinta qaybtii hore oo laga wareegay awal hore la dadi oo laga wareegay qaybtaas ay seexan jireen mar afal boqor ay gaaraan mar toban ay noqonayeen nin habeen beriye nin Baytulcuzaab aliyaada oo doobabka iyo dadka ahalka leh nin kastoo qaxooti oo meel dheer ka imaada oo diinta darteed u soo hijrooda ay seexan jiri nimankaas ayada oo asxaabu sufa la yidhaahda wuxuuniy abaa hureyre wallaahi baan ku dhaartee badga ayaan dhulka dhiganay gaajo darteed dhagax ayaan caloosha ku xirin jirin buu leeyahay amiirka macnaha axaadiita waaye lambar kow ninka axaadiita rasuulkeena subanay u haysta waaye markaasu wuxuu leeyahay badgan dhulka ku haynaa. Khaalid ibnu caamir wuxuu leeyahay annaga oo 7 ayaan macnaha geeraha ceelaantoodan daaqayn wax kale ayaan weyne waa 7 asxaabtay geeraha ciyaantooda si aan uru weyne noo daaqayne aan daamankan aan ka boogowna wuliyah daamanka ayaan ka boogan nina diinta darteed ayaa quracay ciilaanta u daaqaa nina qoob dartiisaad maanta aas daroogo u daaqaa markaas ayada shataana maa baynahumaa wallaahi waxbaa u kala dhexeeya labadaas ayada. Abaa Hurayre wuxuu leeyahay masaajidka rasuulka iyo guriga caayishii minbarka dhexdooda aan ku faafay gaajigriyax wab dhulka markii ku dhaha carabtu waxaa caadeere ah qofka waa haddaad dhulka ku dhaca jinniyaad qabaay leeyihiin qoorta ay ugu xuguusanayeen dadkii salaada u imaadeen aniga oo meydahaan gaajo la dhacay ay meesha luqunta iga xuguusanajinniyaad qabaay leeyinki wallaahi jinni ima haynine gaajo ayaa la dhaca buuli abaa Hurayre. Jaabir ibnu cabdillaah rasuulkeena soo galay ayaa na diray abaa Cubayda ayaa mas-uul noogala dheegay hal jiraad ayaa sahay noolisay hal jiraad oo timir ayaa sahay noolisay oo hal jiraad seediyanaysiin subaxdii xabadaa noolisiina feel gala xabadaan timirtoo xabadaan seesiyanayseen namasu kamaaya masu sariiyo si cunugu aada naas kuyidiis u dhuduuqo waa dhuduuqayni buu yidhi biyaanka dalcabayni daartoo dhammaal ayaan ku joogin yaa waay dadkaas ayada dadkaas maxaad u malaynaysee bijinya ma insiya maxaad u malaynaysee waa asxaabu rasuulillaah radiallahu saabiqiin wasaabiquuna assaabiquuna min muhaajiriina walansaar addunya alqaruura waxaa la siraa ma ayna sirin wallaahi yaa wax loo dhuuri maa waa ka daridi weeye kuwaan haa hal timir dhaartay macnaa qado iyo quraac iyo casho loo siinaayo maad maxaad u malaynaysaa adiga qiimahaada intaas joogaad u malaynaysaa. Nacam, Sacad ibn Abi Waqqaas wuxuu leeyahay rasuulkeena suubanaay ayaa raacnay maa lanaa dacaamun ilaa waraqa alxubla geedkan quraca ah quraca ceelaantiisaan cunayna irsaaq kale ma qabna xataa in kaana axaduna la yamac kamaa talacu shaab maa lahu khaldun ariga markuu dagaynaayo maarata xaarka ariga
dhaqaalmay waa yaryihi digirta kooda leegiya annagu markay saxaroonayna sidii ariga oo kalaa baga ari ayaan daadayna inuu yiri markaas dhaq wax ku jira iyo wax xataa laba xabo isku dhiganayna jirin yaa waayo dadkaas ayada ninkaan ma taqaanaa nin mujaahid oo diinta islaamka leeg tuuro ninka ugu horreeya waay darajadaas ayaad haysta waa kal sida ariga ayaad u daadinaa markaas ayada abaa hureyre wuxuu leeyah tobaraatan oo asxaabta rasuulka rasuubnaay ka mid ah oo kulligood macnaha go-oo kaliyax wataan oo wada kabala ah oo nin walba go-a meeshan ku hay kulligood go-oo kaliyaxay wataan dhuuntay ku xirteen meeshay isaan gacanta ugu haayaan maxay yeele hadday tallaab qaadaan marada filib ay leedahay awradaa banaana sidaas baasay yaa waxaas asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkeena soo danaay sacad ibnu cubaad oo jirin ayaa wuxuu yidhi kaali aan soo booqanna markaas annagoo dhowr iyo toban aan raacnay wax kaba wata naguma juraan wax koofi wata naguma juraan wax qamiis wata naguma juraan caayad gubyo meeshaan tan ee ayaan ku tallaabo qaadnay sidaasuu leeyahay markaas ayada ninkii macalinkii madiine ka ahay taajir ayay hooyadiis ahayd mascab ibnu cumayr hooyadiisaa taajirad ahayd reer makaad ahaay subaxdii dharkii ay u xirtay galabta dhar kale ayay u xiri jirtay wiligiis subaxda dhar aad xirtay galab ma xirinin hooyadiisii aabihiisaa markaad islaami waa cadaadeen waa xireen waa duleen waa ka dhuntay marka madiine macalin loo dhigay rag ahlo madiine oo dhan ninkii soo islaamaad ahaay oo diinta baraay wiilkaa asaga ee maalintii uxud ayaad la dilay ood shahiiday macwiistaa yaraa dabada ugu xirneed macwiistii markii qabrigii la qoday oo la dhex dhigay macwiistee leeraa horeyaa loo soo jiiday qaarka dambe oo dhammaan waa iska bannaan gadaal u jiid qaarka dambe oo dhammaan waa bannaan asxaabi rasuulillaah oo shahiid ee uxud ku dhintay kabacda sidoo nabiga difaacaaya ayaa loo karfa la wey nabigaa loo tagay sayeelna wuxuu yidhi horey u dhaqaajiy ee marada madaxa u saare ila lama karfayn kara waani shahiide dharkiisi mugi dharka looma ogola gadaal qaarkan dambe caws ka saara bal ii caws ii ibkhar ii sarsaara karfan ugu dhigay markaas ayade yaamal muslimiin waa guryihii rasuulkeena soo banaay ayaan aragnay aan soo ziyaaranay wixii yeelle waan aragnay waxaan haddana soo ziyaaranay asxaabi rasuulillah asxaabu sufa ayaan soo aragnay markay wixii yeellena waan aragnay marka annagaa isku noqonayna marka annagaa isku noqonayna waxaan wax noola sii oo weliba aan ku sii dirirayna oon isku sii bi'inayna inayna karaamo aheen dunyal haruura ay tahay mataa araab hudhe oo feeg inay tahay inaan fahanno waaye ألا صلوا وسلموا على النذير البشير فقد أمركم الله في كتابه فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى أقم الصلاة.